Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is your brother Khalid Yunus Usman, and you are watching Khaludi English Updates, English for Beginners Lesson 3. عشرك هاد الله سعتها ما أتا ونساهي وعشرك سدحاد English for Beginners وحا أنريتشين إيا إنا أت صوت دعوتي English for Beginners 1 and 2. هدي أنا داون مع الأهان وحن كو ديري قلنيا إن هذا لبضا صو دعوتو هدي أت صو دعوتينا كسو دوو عشر كاقي صدحات إي English for Beginners عشر كمانتا أينو إسلاق هذا نيني وحو كساب سيهي Kitchen Materials أما قلبكا أينو أديك سنو مركا أينو عنتا كارن أينو أما مطبخة أينو كوشيرنو فوكابيلاري هذا عيينو إن شاء الله كدد علينا إن بطسنو كرنا أوقاتنو وحد هو بسا إن هاد بوك سو قادتو إنتا آناد فيديو غا توسو بلابن أما عشر كا إنو قدا قلين بوك هانا أدكو قراتو وحي أريو أدهوري أو قرنين أدكو قراتو أما وحي أد يعني فهم ويدا أد دوني سيد إن لغو عشو أما أد دوني سيد دا إن لغو لا إيغو وسؤالها القبتنا وحاد إيو نوغو سو قري كرتا إن شاء الله قيبتا كومنت سيكشن كا هدي ليفل كاغو أو كسر ريو عشر كان عن حدا ديغايو English for خلودي English updates كليا ومبحنا عشرة إنو وطلع قلناي أرديدا beginner كا عشرة كلايا أو أرديدا intermediate كا يو advanced كا بلو وطلع قلاي وأي شرن هدي عشرة كا أدوغو سيجار ورادين يسد نت كهلين واد إنو وصو قولي كرتا comment section كا add يا add bad وما هتصنتهاي qalabkan aynu hadda isla eegaynay kaliya ta kitchenka alaabta laga helo maaha hadii aad kitchenkaaga ama madbakhaaga aad ka weydo alaabtan waxaad ka heli doontaa supermarketyada oo ah goobaha laga soo iibsado ama lagu iibsho hadda toos ayaan ugu gudageli doonaa casharkayagii saddexaad ee English for Beginners Kitchen Materials shaygan u horeeya ee hadda kuu soo baxay ama sawirka aad arkaysid waa pot af Soomaali pot ayaa loo yaqaan p for pan o t pot af Soomaali waxaa loo yaqaan dheriga dheriga aynu cuntada ku karsano dheri cuntada ku karsano english waa pot p o t pot waa cuntooyinka aynu ku karsana waana dheriga shaygan kale ee hadda sawirka ku soo baxay ee arkaysid waxaa loo yaqaanaa pan pan waxaa loo qoraa p for pan a n pan pan waxaa loo isticmaalaa marka aynu rabno inaan wax karino karin caadiya ma aha marka aynu rabno inaan wax shiilno shiilida marka aynu wax shiilayno tusaale ahaan waxaynu ku shiilnaa oo ku shiili karnaa panka naalada oo kale ama baradhaha oo kale ama waxaanu ku sheelaynaa hilibka adu waxa aad rabtid in aad shiigto shiisho shayga aad isticmaalaysid ayaa loo yaqaanaa pan sawirkan kale ee hadda kuu soo baxay ee kuu muuqda waa plastic container plastic container waxaa loo isticmaalaa cuntada marka aynu rabno badanaa inaynu kaydino meelaha qabow marka aan gelayno galaaseerka oo kale ayaan plastic containerka isticmaalnaa mararka qaarna waxaynu u isticmaalnaa marka aanu rabno inaan caruurta brick aanu siino tusaale ahaan xaafadii baad ka soo baxday iskuulkaad ku socotaa brickaagii baad rabtaa inaad soo qaadatid waxaad ku sii qaadanaysaa plastic container dadku qaata way jiraan ama cuntada markaan xafiis ama meel aan la tegi rabno meeshay doorib ahaan noqota waxaanu isticmaalaynaa plastic container plastic waa caag containerna waxaa la yidhaahdaa shay wax kuu qaada plastic container waa shay ama weel wax kuu qaada oo ka samaysan caagad ka samaysan mararka qaar waxaad u isticmaali kartaa plastic containerkan cuntooyinkan aad rabin inay kaa xumaadaan galaaseedka gashanaysid ayaad u isticmaali kartaa sawirkan kale ee hadda kuu muuqda ama aad arkaysid af english waxaa lagu akhriyaa oo loo yaqaan ladle l a d l e ladle
ladle waa shay sida malqaacada oo kale ama qaadada oo kale, waxaana loo isticmaalaa marka aynu rabno inaan maraqa ama suugada oo kale marka aan dheriga ka saarayno, dheri weyn haddii uu yahay ama dheri maraq oo kale, waa qaado loo isticmaalo sida maraq iyo waxaas lagu shushubo. Qaado umbaan anigu u aqaan. Maxaad u taqaan shaygan hadda kuu muuqda? English waxaa loo yaqaan ladle. Haddii aad eray kale oo af Soomaaliya u taqaan, qaybta comment section-ka ayaad insha Allah inoogu soo qori doontaa. Ereygan ama shaygan labaad ee inoogu xiga sawirkan aad arkaysid, af English waxaa loo yaqaan knife. Wuxuu ku bilaabmaa K. K-da lama akhrinayo, waa silent. Knife, Knife. Af Soomaali waa midida. Waxaan u isticmaalnaa inaynu wax ku goyno. Englishka waxaa loo yaqaan knife. Knife, midida. Ereygan kale, sawirkan ereygan kale ama sawirkan hadda inoo soo baxaya hadda arkaysid waxaa loo yaqaan stove. Waxaa badanaa isticmaalaa wadamada horumaray sida dibadda oo kale, cid kastoo dibadda ka timid badanaa waxay isticmaashaa stove-kan ay isticmaashaa. Haddii waddankayaga aad joogtana badanaa waxaad ku arki ama maqaaxiyada ama dee guryaha darajooyinkooga yar sareeyo. Stove, af Soomaali stove umbaan u aqaan. Stove waa stove-ka. Waxaa loo isticmaalaa madbaxa, meelahaas ayaad ka helaysaa iyo maqaaxiyada. Shaygan kale ee hadda sawirkiisa ku muuqda waxaa loo yaqaanaa coffee maker. Coffee maker-ka wuxuu inoo sameeyaa bunka. Bunka karintiisa ayaa inagu caawiya badana. Coffee maker-kana waxaad ka helaysaa xafiisyada ayaa badana loo isticmaalaa marka aynu rabno bun degdeg ah inaynu helno. Maqaaxiyada coffee maker-ka ay isticmaalaan, inkastoo kan hadda kuu muuqda uu ka weyn yahay, kan waxaa loo isticmaalaa xafiisyada guryaha qaarkoodna waad ka helaysaa. Coffee maker ayaa loo yaqaan. Bunka ayaan iyuu noo kariyaa, waana material aad u anfaca dadka degdegaya. Shaygan kale ee hadda kuu muuqda waxaa loo yaqaanaa tongs. Tongs waxaa loo isticmaalaa madbaxa marka aynu rabno waxyaabahan gacantayada ka ilaalinayno ama kulayl ay kulul yihiin ama ilaalin aan iyaga ilaalinayno ayaan ku isticmaalnaa. Badanaa waxaad ka helaysaa meelaha lagu kariyo keega oo kale, iyo gacanta waad ka ilaalinaysaa keeg aad kusoo qaaday ama meelaha buskud aad dubaysid oo kale. Buskud aad dubtay kulayl uu kulul yahay awgeed ma soo qaadi kartid. Waa material aad u anfaca badanaa guryaha keeg iyo waxaa lagu samaysto, waxaana loo akhriyaa tongs. Waa xuquuqa qabanayaa sida gacantii oo kale ayuu kugu shaqeynaa, wuxuu kuu qabanayaa wixii aad gacantaada ka ilaalinaysay. Haddii marka xaafadaha qaarna waxayba u isticmaalaan dabka marka ay girgiraha ka qaadayaan, oo yacni dabka dab kale ay saarayaan oo kale ay ku qaadaan maadaama ood gacanta aad ku gubanaysid. Shaygan kale ee hadda sawirka kaaga soo baxay ee daawanaysid waxaa loo yaqaan fork. F-O-R-K, fork. Waxaa loo isticmaalaa af Soomaali waa fargeeto. Waxaa loo isticmaalaa marka aad cunaysid baastada iyo keega iyo dee maqaaxiyada marka aad meelaha joogtid. Waxaana loo yaqaan af English fork, F-O-R-K. Hadda sawirka kale ee inoogu xiga waa spoon. S-B-O-O-N. Spoon waa malqaacada, waa qaado aynu u isticmaalno cunitaanka badanaa marka aynu sokorti iyo waxa aynu dardarayno, qaado aynu isticmaalno. Shaygan cusub ee hadda inoo soo galay sawirka inaad arkaysidna waxaa loo yaqaan can opener. Can opener. Can keligeed waxay ka dhigan tahay daasad, opener-na waa fure. Cuntooyin waxaa jira badan oo daasado laynoogu soo xidho sida toonka oo kale, atarka oo kale, iyo kuwa lamidka ah. Qalabkan waxaynu u isticmaalnaa inaynu ku furno toonka iyo atarka, waxaana loo yaqaan can opener.
شيغان كلاي اد هادا اركي سيد وحا لو يقان سباتشولا. سباتشولا وحا لو استعمالا مركا لشيلا ايو نالا دو او كلا مركا لشيلا ايو حق هوسي اما لابي سيد ادو وحا لغو كريا نالا دا سباتشولا ايان اللي لا مقعيسا. سباتشولا waa shay loo isticmaalo cuntooyinka khafiifka sida naalada oo kale marka la karinayo. Had shay kale ama sawirka kale ee inoogu xiga spatula waa sawir ama waa shay aynu u isticmaalno marka aynu karinayno yaryaraynayno khudaarta, magaciisana waxaa loo yaqaan af English grater. Tida ayay d u akhriyaan. wax badana loo isticmaalaa shaygan marka aynu rabno inaynu yaryarayno sida basasha oo kale, baradhaha oo kale, ama aynu rabno inaan diirnaba waxaanu isticmaalaynaa shaygan. shaygana waxaa loo yaqaan grater mise grater baa loo yaqaan. tida d baad u akhrina haddaad rabto, haddii aad rabtana waxaad u akhrinaysaa t baad u akhrinaysaa, grater baad leedahay. shaygan kale ama sawirkan kale ee hadda kuu muuqday waa weel gudan, English waxaa loo akhriyaa ball bowl ball. af Soomaalina anuu waxaan u aqaan madeebad baan u aqaan weel gudan oo lagu shubto maraqa ama biyaha ama wixii la midka ah. adigu maxaad u taqaan ball? qaybta comment sectionka inoogu soo qor insha allah. shaygan kale ee hadda sawirka kaaga muuqdayna waxaa loo yaqaan peppermill. waa shay aynu ka helno madbaxa, badanaa madbaxa waxaa loo isticmaalaa, waxaad ka arkaysaa meelaha maqaaxiyada, restaurantyada, waxaa la saaraa kuraasta macaamiisha loogu adeegayo, waxaana loo isticmaalaa milixda oo kale macmiilka ka yaraado inuu ku adeegsado, mararka qaarna waxaa loo isticmaalaa bisbaaska ama midmidaha. peppermill waa weel maqaaxiyada iyo madbaxa lagu isticmaalo, waxaana qalba wixii la geliyo way ku xiran tahay, marna waxaa ku jira milix, marna waxaa ku jira bisbaaska iyo wixii la midka peppermill. shaygan kale ee nagu xiga peppermill ee hadda ku muuqday waa microwave. microwave waxaa loo isticmaalaa cuntooyinka aynu rabno inaynu diirsano, wuxuuna ku shaqeeyaa laydhka, badana waxaa la garab dhigaa galaaseerka iyo wixii la mid ah madbaxa ayaana loo adeegsadaa. microwave ayaa Englishkana loogu yeedhaa microwave. alright, waayahay microwave. waxaa inoogu xiga shay kale oo loogu magacaabo af English kettle. tida badana markay double noqotay dhexda soo gasho waxaa loo akhriyaa d kettle. af Soomaali shaygana waxaa loo yaqaanaa kildi. kildi baan anu u aqaan, waxaana loo isticmaalaa shaah karinta, shaaha marka la karinaayo oo kale, magiciisana waxaa la yidhaa kettle. alright, so shaygan kale ee hadda sawirkiisa kuu soo baxay kaagana muuqda videoga waxaa loo yaqaan refrigerator. refrigerator waa Englishka, fridgena waad dhihi kartaa haddii aad rabto marka aad soo kaabsatid, waa galaaseerka madbaxa iyo guryahaba waynu ku isticmaalnaa, wuxuuna nagu caawiyaa cuntooyinka marka ay cimiladu kulul yihiin ama waqtiyada kuleelka lasoo galo, cuntadan aan uga cabsanayno in ay xumaato meesha aynu gashanayno ayaa loo yaqaan refrigerator. shaygan kale ee hadda sawirka kaaga muuqda waxaa la yidhaa oven glove. glove waa shay aad gacantaada gashanayso ama gacantaadaad ku ilaalinaysid. oven glove waa glove loo isticmaalo marka wax kulul aynu qaadayno ama wax kulul aan kasoo saarayno ovenka. oven af Soomaali oven unbaa la yidhaa. oven glove waa qalab aynu u isticmaalno, waa gaunt, yani gacanta ayaanu gashanaa, waxay nagu caawisaa in aynu kasoo saarno wixii kululaa ee inoogu jiray ovenka. haddaba ardayay, maanta inta aynu soo aragnay waa casharkii saddexaad ee Khaluudi English Updates English for Beginners.
casharada intaynu soo eegnay ama vocabulary-yada aanu isla soo wara aragnay waa kuwo aynu isticmaali doono casharada ku xiga, iyago oo waxaynu dhigan doonaa mustaqbal weydooyin galaya sida loo isticmaalayo iyo wixii la mid ah. Saa awgeed, casharadu sida ay isugu taxan yihiin, insha Allah la soco wax su'aalaha haddii aad qabto oo aanad fahminna qaybta comment section-ka inoogu soo qor. Casharadan la wadaag asxaabta, waxaad saartaa like button-ka, like noo saar, lana share gare cid kasta oo ku dhow ka faa'iidaystaan. Family-ka Khaluudi English Updates-na ka mid noqo oo subscribe channel-ka inoo saar si lagula soo socodsiiyo cashar kasta oon video-ga soo gelinno. Ring, meeshan uu ku qoran ring bell button-ka inoo taabo, lagula soo socodsiin doonaa todobaadkiina.